بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا ونعكسن دعوة ديال كسر دواء برنامج كيني دبك هذا برنامج كدبك هذا القيب تنوحان هدير ربي غدرك هذا اللي دونا شركي دوسمريب لغسو قبك قبيي دولة قبلات يدا جبلان إيا بنتلان أي قادعين أي إنو إيا دونا قابك أي وغفل عليين سياسيين تكلا دوان سوماليات إيا وليبا حزبيادا معارضك قيبا كميدا أو إيا وشركة سيكالي سياسيين سوماليادو كسو تشيدا دينا عبنتولان إيا وليبا حزبية كميدا أحزاب تمعارضكا ودن كسوماليا أيا إيا وكفل عليي شركاسي لغوسو قبا قبايي مقالة دو سمرهيب حرونتا دولة قبالات كقلمدو وحين نويقي دونا سياسيين تاسي حزبية داسي معارضكا إيا وكفل عليي وقار كودنا أي سودوويين قار كودنا لغيابو إن أي سيابكا لأودغين أيا نويقي دونا iyo waxyaabaha ay ka hadleen waxaan ku horeynayaa dhanka siyaasiyiinta gaar ahaan siyaasiyiin magac iyo miisaanba kula dhanka dowlad goboleedka Puntland oo iyagu shirkaasi ka hadlay ayaynu ku horeyn doonaa kadibna waxaan u iman doonaa asxaabta mucaaradka ilaa iyo hadda inta loog yahay kuwa ka hadlay jaamacu soo dhawow bal aan ku horeyno siyaasiyiinta ka hadlay shirkan waxay u badan yihiin ba leeyahay dhinaca Puntland siyaasiyiin ka soo jeedo caana maxay ka hadleen بسم الله الرحمن الرحيم ان horta waynu sugeynay oo in maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ahzaabta mucaaradka ay dantu ka hayso ka qaybgalka doorashada dalka Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka isa saaran ee tan maartay baarlamaanka labadiisa gole iyo tan madaxtooyada en siyaasiyiinta ugu cadcad dhinaca mucaaradada markii la yiraahdo waxay ka soo jeedaan Puntland siyaasiyiinta reer Puntland oo kala heer ah kuwa cusub iyo kuwa hore iyo kuwa dhaxaba isugu jira si midaysan bay u naqdeen iyagu oo waxay yiraahdeen doorashada ama heshiiska lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb gabi ahaanba ma aha heshiis ka turjumaya danta iyo maxaa ku dhahday to in wada jirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa heshiis koox gaar ah ay gashay waa heshiis aan maaragtay u cuntamaynin bulshada Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada sida daraadeed heshiiskaasi waxay ku tilmaameen mid aanay waxba ka jirin una ku koobnaan doona ama mid ku kooban ama ku eg ama aan soo dhaafi doonin kooxihii iyagu heshiiska gaaray oo iyaga naftirkooda ay ku sheegeen kooxo kala dan ah oo iyaga oo kala socda haddana maxaan ku dhahdaa ayto dan gaar ah oo mid walba shakhsiyadiisa uu ka fiirsanayo ee xitaa aan maamulkiisa waxdana iyo wax maslaxa ugu jirta iyadoo ayna jirin uu isagu shakhsiyadiisa uu u qaatay heshiiskan uga qayb galay una saxeexay si uu u gaaro danta isagu uu leeyahay marka si weyn bay u naqdiyeen si weyn bay u dhaleeceeyeen si weyn bay uga hor yimaadeen waxayna ku baaqeen gebi ahaanba in heshiiskaas meesha laga saaro oo laysugu yimaado heshiis mug weyn oo ay ka qayb galaan guud ahaanba saamilayda siyaasadeed dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo cid kasta oo saameyn ku yeelan karta geedi socodka hanaanka doorasho ee la doonayo dalka inay ka dhacdo sidoo kale waxay muujiyeen in siyaasiyiinta reer Puntland in waxa meesha ka soo baxay ama 17 qodob ee meesha ka soo baxay in ay yihiin kuwa maldahan sidoo kale fulintooda amaba kuwa aan qeexnayn oo ujeedo gaara iyo dan gaara xafiiska madaxweynuhu uu ka leeyahay haa oo haddana dadka si loogu soo bandhigay hadhow markii qaab kale iyo weji kale loo isticmaali doono ama loo fasiri doono oo loo tafsiirin doono marka heshiiska uu maaragtay la horgeeyo baarlamaanka wuu isbedeli doonaa oo baarlamaanku waxay awood u yeelan doonaan inay wax ka bedelaan waxna ku daraan sidaa daraaddeed heshiiskaasi totaliba mid noo cuntamaya ama ummadda Soomaaliyeed u cuntamaya maaha waa in laga guuro waa in hadda koowaykoo wax laga soo bilaabo halkaasay ka buskaciyeen iyagu marka oo siyaasiyiinta Puntland mowqif cad oo aan leexleex lahayn ayay qaateen maaha hadda yacni siyaasiyiintii qaybta ka ahaa maamulka Puntland ama dowladda federaalka waa siyaasiyiin aan wax xilala ku magacownayn laakiin hore xil usoo qabtay haa hore xil usoo qabtay juxaa baa ka mid a wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda federaalka Soomaaliya yaa ka mid a marka waxay muujiyeen in heshiiskaasi uu yahay mid aan gebi ahaanba ka soconaynin dalka Soomaaliya haddii aanay ka waantoobin qolyihii gaadhayna waxa weeyaan dee waxay yidhaahdeen annaga kolley naloma keeno naloguma sheego naloguma soo qaado bannaankaasaan ka taaganna marka
إن واحد مودا إن أي قاتين موقف كي دولة جبلات كبنتلان أي قاتي أو كله أو مرة تسيدا سقفوا جيين إن أي سقفوا جيين يجونا أو أي أهرتاسي كجربسيين معمول كبنتلان مركا لنا عبنتلان مرك اللي يهذو موقف كوا أساسي كعديين بنان كاسن كتاعين هيدهن معمول سياسيين عادي يبقى مركا وركوا مركا لصو روري وح دبجر يام وكفر سنة يا إن maamulka Puntland moqof ku qaatay ka qaadanayaan iyagana ayagu dadkii maamulka kuma hadlayaan laakiin siyaasiyan marka la fiiriyo moqofkii maamulku qaatay mid waliba ka durugsan ama ka fog iyagana qaateen ha waliba maamulka ay ku dhiri gelinayaan inay halka ku arkaan gortana inaysan ka gelin baha ka qayb noqoshada heshiiskaas iyo wax maxan ku dhahay filna Soomaaliya ay wado oo ayagu waxay taagan yihiin inagu budo goon u tuman aan noqono banaankayna aynu joogno هذا شو بلانا نقول رعدنا الحمد لله رب العالم الحمد لله هذه ديدنا أو إمارة حق رب العالم لكن أنا يبود لهم بان اللي هذا وأنا بنانك كتشونا وحن والله وحن وراقنا يان ما يا مركي دولة سومالية أو اللي هلا محاكو لهذا يتو من دماغ سومالية يو شركة هذا قيمينا يسا مركي اللي هلا مركاسا قيب كان نقونا إنا مركاسا إدا ليه الشينين يو قرقرتا كأنجلينو هلا قالوا ما ملكو أرنتها كما هذا لكن سياسيين تو يو موقف كوضا وعديان سيولي بماركتي ay ka muuqato in fogaansho badan ay ka muuqato ay ku cadeeyeen ha way dhanka Jubaland siyaasiyinta u dhashay siyaasiyiyagana way ka hadleen siyaasiyiin dhowraha ka hadashay inkastoona muqaalada arkayna hadana marka la fiiriyo dhinaca maarta baraha bulshada ee Twitterka iyo way ku soo qoreen sida ay mowqifka ku waasay ay aaminsan yihiin mid la mid aaminsan ka sii durugsan bay iyaguna aaminsan yihiin waaba xaraam bay ku leeyihiin wixii lagu soo yagle maarta lagu soo dhoobay meshii ilaa Dhuusamareeb3 marka waxaad moodaad aa kooxooda isku dhinaca inay haa isku meel wax wada mucaaradkooda iyo muhaafadkoodaba marka weyna jiri karaan siyaasiyiin kale oo ka aragtay duwan oo filinkaasi ma aragtay iyaguna ka soo horjeeda oo la dhacsan shirkaasi maxaan ku ilaahay to Dhuusamareeb3 iyo go'aamadii ka soo baxay sidoo kale siyaasiyiinta Puntland iyo Jubaland iyaguna maxaan ku ilaahay maxaa la hadlay madaxa banaan iyaguna waxa weeye waxay soo dhaweeyeen oo isku mid u soo dhaweeyeen in war burtiyeedkii xalayto ka soo baxay maamulada Puntland iyo Jubaland ka soo baxay iyagana way soo dhaweeyeen mowqifkaasi marka deewaanin iyo dareenkii yenin iyo rabitaankii yenin iyo aragtidii oo waxa weeye dadku waa kala aragti waa kala siyaasad intii isku siyaasadba dhinac bay maaragtay isla duulaamaysa intii kalena way maaragtay iyaduna dhinaceeda isu raacaysa waa maasantahay jaamacuhu wayahay aan inta kaga imaana bal siyaasiyiintan ka soo jeeda dowlad goboleedyadan labada ahaa iyagu shirkan ka qayb galay marka laga yimaado Soomaaliya waxa ka jira asxaab mucaarada ama xisbiya mucaarada oo aad u tira badan qaarkood madal baa la isku dhahaa way midoobeen oo hal ma af bay ku hadlaan qaarra goor-goori bay u taagan yihiin oo maaragtay iyaguna ra'yigooda si gaar u dhiibtaan ilaa iyo hadda inta loog yahay ama madashi ha ahaato ama kuwii gaargaarka ha ahaadaane iyaga asxaabtii mucaaradka ahayd ee magaca iyo miisaanka siyaasadda Soomaaliya ku lahaa yaa ka hadlay arrintan horta waa laga hadlay oo siyaasiyiin badan baa hadlaysa madasha weli warmurtiyeed rasmi ah oo ay soo saartay oo ka soo baxay madasha weli mayna arag oo mowqifkooda waa la sugayaa haa waan sugaynaa laakiin xisaab kale iyo siyaasiyiin kale yaa ka hadlay laba inuu marka ka soo qaadanaynaa horta Cabdikariin Xuseen Guuleed ma xisbiba mise waa xisbi saxan la yiraahdo iyo mas'uul ka isaguna leeyahay haa laba marka waxaan ka hadlaynaa laba xisbi oo wadajir iyo saxan baan ka hadlaynaa ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxamed Cabdikariin Xuseen Guuleed mowqifkooda haddii aynu ku horeynaa Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxa uu soo dhaweeyey horta isagu shirkii Dhuusamareeb3 si taxadar ku jiro yuu u soo dhaweeyey qodobo badan oo maxaan ku idhaahday to kamid a warmurtiyeedkii 17 qodob ka koobnaa wuu duray laakiin si guud buu u soo dhaweeyey heshiiskii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay marka qodobada uu duray iyo qaabka ay tahay in maaragtay wax looga bedelana uu soo qaatay oo inaguna halkan ku soo gudbinayna laakiin markii soo dhaweyn laga yimaado kow wuxuu yidhi heshiisku waa qabyo labadan mas-uul waxay muujiyeen heshiiska ama warmurtiyeedkii Dhuusamareeb3 ama Dhuusamareeb3 wixii lagu gaaray inuu ahaa wax aan loo dhammayn ee uu ahaa qabyo qayb ka mid a danleydii siyaasadeed ee Soomaaliyeed oo halkaas iyagu heshiis ay danahooda ka dhex fiiriyeen ka gaaray marka wuxuu yidhi heshiiskaas uu qabyo ahaa sidaa daraaddeed maadaama uu qabyo yahay kow waa in la doono buu yidhi Jubaland iyo Puntland si heshiisku uu u noqdo mid dhammaystiran xagga dowlad goboleedyada isagoo ka fiiriyey
وإن هرت الله هلبويري إن محاكم هذا إتو شبلان يبنتلان أو أهلوا معمول أو أن لوجا مرمن مسير ك يو جدي صعد كهنان كدورة شدة ذلك الصومالي يشريتان كدورة نمط الصومالية وحو عدي إن لباس معمول أنت أي مغنيه وحباء أين كشرين وحي دوسمارهب كس وبحي ذلك الصوماليتنا أينو عنتي مكرين إن دورة شو أن لورد أما إن ذلك اللقى قبته وهذا وصل له هلبويري مركا ان دولت لودن يهي او لغو ودا قنعسن يهي سي اوغو سو بخا دورشده وان لا هيرو دمان با مامول غوبلديد waxay kuwada qanacsan yihiin markii laga soo gudbo qanacsanaanta iyo doonista maxan qancinta iyo doonista jubaland iyo puntland waxa uu soo qaatay qodob kale oo dhowr oo iyagana uu duray oo uu sheegay in maartay ay lama huraan tahay in la faahfaahiyo oo la cadeeyo waxa ay yihiin iyo kaalimaha ay yeelan doonaan qayb ka mid ah hoggaanka kala duwan ee dalka iyo siyaasiyinta wuxu markaa cadeeyay waxa waajib waa in dib u habayn lagu sameeyo buuri qaar kamid ah qodobada kasoo baxay heshiiskii dhuusamareeb sida maamulka doorashooyinka iyo qaab xulista ergooyinka waa in dib u habayn lagu sameeyo sababtoo ah yaa yaani ergooyinka wax soo xulaya waa in la og yahay waxa ay yihiin oo dib u habayn lagu sameeyo ergooyinka ma oday beelad bay ahaanayaan ma waxay ka koobnaanayaan siyaasiyiintu waa ka mid noqon karaan culimadu waa ka mid noqon karaan ganacsatadu waa ka mid noqon kartaa een yacni haweenku waa ka mid noqon karaan marka ergada soo xulaysa ma waxay noqonayaan odayaal kaliya mise waxay noqonayaan qaybaha kala duwan ee bulshada erga ka kooban marka wuxuu yidhi maamulka doorashooyinka koow horta waa in dib u habayn lagu sameeyo qaabka xulista ergooyinka iyadana waa in lagu sameeyo dib u habayn maamulka doorashooyinka hadda waxay noogsoonahay waxa jirta in gudi doorashada jirta oo laa gudiga doorashada qaranka ha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka gudigaas waa in dib u habayn lagu sameeyo buuri marka koobaad sababta gudigaasi ma yahay gudi lagu kalsoonaan karo oo u dhaxayn kara ahsaabta iyo siyaasiyinta kala duwan ee Soomaaliyeed mise waa gudi ku shaqeynaya siyaasad koox gaara si marka shakigaasi meesha uu uga baxo waa in dib u habayn lagu sameeyo gudiga doorashada si la mid ah dib u habayntaasi gudiga doorashooyinka lagu sameeyo qaabka xulista ergooyinka soo saaraya xildhibaanada iyagana waa in lagu sameeyo dib u habayn oo ay noqdaan ergooyinku kuwa bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka muuqdaan si loo helo transparency amaba hufnaan iyo maaragtay cadcadaan xildhibaanada ku soo baxa ee aanay maaragtay u noqon xildhibaanadu kuwa ku soo baxa muluq muluq iyo musuq maasuq iyo wax isdaba marin marka waa in ergooyinka wax soo dooranaya gabdhaha iyo maaragtay culimada lagu badiyo iyo ganacsatada aan lacagta u baahnayn ee odayaal baahan hadii meeshii loo diro waxoodan bay qaadan oo kadibna waxa uu ku leeyahay halkaas waxa soo raaynaa ha ee dhahan hebel wadna socod sida loo kala lacag badan yahay marka si aanay u dhicin qoliyaha lagu tuhumayo inaysan qaadanaynin musuq maasuqa ama aysan qayb ka noqonaynin musuq maasuqa oo ay gabdhuhu ugu horeeyaan culimaawdiinku ay ku xigaan ganacsatadu ay ku xigto waa in ergada wax soo xulaysa ay qayb ka noqdaan saasaan u gartay anigu waa in la cadeeyo buuri marka intaa kadib marka labadaas dib u habayn lagu sameeyo qodobada kale ee muhiimka ah uu soo qaatay waa in la cadeeyo buuriyadana kaalinta xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada siyaasadeed ay ku yeelanayaan geedi socodka doorashada ha xisbiyadu waa inay kaalin muuqata ku yeeshaan kaalinta marka ay xisbiyadu ku yeelan karaan waa maxay waa inay gudiga doorashooyinka xubno ku lahaadaan oo gudiga doorashadu uu noqdo gudi la wada leeyahay ha oo xukuumadu intay soo magacowdo oo maxaan ku dhahay taan la dhihin horey u socda marka waa in xisbi hebel uu ka yimaado xubin madasha uu ka yimaado xubin kuwa kale uu ka yimaado xubin ugu yaraan gudigu markuu yahay 7 xubnood inay ka imaato axsaabta mucaaradka ama afar ay ka imaato soo magaran markaasi kaalin muuqatay ku yeelanayaan marka iyadana waa in la cadeeyo kaalinta xisbiyada siyaasadeed ee geedi socodka doorashooyinka halkaasuu isna ka soo qaatay sidoo kale waxaa loo baahan yahay buuri ama waxaa waajib ah buuri in heshiiska loo sameeyo habraac faahfaahsan oo qeexaya kaalinta xukuumadda kaalinta xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada siyaasadeed kaalinta xafiiska madaxweynaha iyo kaalinta maamul goboleedyada heshiiskan yacni wuu duuduuban yahay buuri waa in la sameeyo marka habraac qeexaya ama fasiraya ama cadeynaya ama soo bandhigaya awoodaha ay yeelanayaan xukuumadda xafiiska madaxweynaha maamul goboleedyada xisbiyada siyaasadeed intaasiba awoodaha ay yeelanayaan
وان قيحا هشيس كان سي لو هلو واخ عاد راعي وخا لو قيحي لاين لا قيحي لها وان لا سميها لكن هدي لي الهدي غدي دورشوين كمامل غدي دورشوين وحفيس ما حقنا كخريين مركا سي لو هلو كلسوني يا مخان كو الهدا ايتو ودر اوغل واخا وان لا عديا قودبدا نوعاسا اما با لا عديا اما با لا فاهفاهيا هشيس كان غارهان كانت ay ku yeelanayaan xafiiska madaxweynaha xukuumadda federaalka ah iyo xisbiyada iyo maamulada waa in la cadeeyaa oo ay noqdaan mid waliba kaalinta uu leeyahay mid cad aanay jirin gacan toogaaleen iyo doctor mid ka soo gala iyo mid waxaan ku lahayd to hoos ka soo duusa waa in aanay yeelanin oo koox gaar ah danahooda aan la fulinin si marka wadar ogol loo helo waa in dhamaanba inta dadka ay qusayso doorashadu mid waliba waa inuu kaalin muuqata ku leeyahay hadana uu sa dhaafi karin لكن هدي لي إذن كنا قدار شوقة كانوا من هراء أسرع ده مركز وحويان وحسيدي للدوني ما نقوم كرتوا واحد لقى ده قال ما ينا وعينا نصاب بحين هل حلبان أو كوه قاري أي وضعته إيه حلبان كو إرجوين كسوا سارة يجود دي محام كل هذا الدورة شدة أقبل يا إن حلبان كاسي ويا حلبان كي يقول يستي لما ما أنت بقى النقطان كوا أسمن كوهها ترتمي إن اللي ماشي أحزاب أكو ترتمي سيد الله شيء جاي هل كاس ومركز سوونا هاي وكرادة عيو مهمة دي سوور كيسو أنت هسيا هاي لنا عاحس بيجا وذا شر إن عبد الرحمن ها عبد الرحمن عبد الشكور فرماش صاحبك سوونا سوونا أكل فقير لون ها ما هو سياسة ما هو مارك عايزة هو مركي هذا فرماش ما شاء الله دافيو يو شاف وذا عبها يوم بارك واحد يبغى كده حياة مثيران كل قارن أساسك سوى ذا كلام كل قارن أساسك سوى ذا كلام ها إن سجن وحوش هاي عبد الرحمن عبد الشكور هو جميعها حس بجودة شر إن هالشيز كدوسة مرهب وياهم مدقب يأه جيب جيسو اسمع أو حكوا فقي أما اسكو موقف كيهين محمد سالي عبد الرحمن ها ها وقبي بيجيسو ما دام وسب بيمرك أي كم مقين يهين بنتلان يشوبلان يساملي دي سياسة ديت أما ساملي دي سياسة دا Soomaaliya soo markaa wuxuu ka fiiriyay labadii maamul iyo waliba saamileedii saamileedii halka aad kirin u fiirinayo labada maamul kirin u fiiriyay ha isagu wuxuu yiri shirkan waa qabyo maadaama ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland iyo saamileedii siyaasadda asxaabti siyaasadda xisaabti siyaasadeed nooc ay dooni baa noqdaane iyaguna waa ka maqan yihiin buu yiri marka sida daraadeed shirku waa qabyo sida darteed waa in la bilaabo wareeg kale oo ay ku jiraan saamileyda siyaasadda iyo maamulada hadda ka maqan ee Jubaland iyo Puntland wajib kale ha Dhuusamareeb3 Soomaahayn wareeg loo dhan yahay oo Soomaaliya u dhantahay oo saamileydi siyaasadda iyo danleydi siyaasadda iyo maxaan ku dhahay tushaahleydi siyaasadda aan isugu wada imaano oo halkaas maxaan ku dhahay marka Dhuusamareeb3 ku heshiin waayo Dhuusamareeb4 ma ku heshiin mooch yaa garanay marka wuxuu yiri waa in la bilaabo wareeg hor leh oo la isugu keenayo dhammaan qaybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadda Soomaaliya kasoo bilow madaxtooyada xukuumadda baarlamaanka maxaan ku dhahay maamulka goboleedyada xisaabta meel la isugu wada imaado dalka waa la wada leeyahay wax la wada leeyahay oo lagu wada qaacsan yahay si loo gaaro laakiin heshiiskaasi waa qabyo haddii intuu qabyada yahayna qaybti soo saaratay unbu ku koobnaano oo u yahay heshiis marka si uu u noqdo heshiis loo dhanyahay waa in si loo dhanyahay ha si loo dhanyahay loo qabto oo looga doodo oo qolo waliba ay afkaarteeda iyo aragtideeda ay soo bandhigto halka markeenu ka gudubno qodobka labaad sawna wuxuu soo qaatay si looga hortago buu yiri marka muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada waa in heshiiska si degdeg ah loo fuliyo waa in waana in la qeexo oday dhaqameedka la cadeeyana xubnaha bulshada rayidka ah lana xadido tirada xubnaha soo xulaya ergada halka maxaad ku fahantay in la yareeyo 300 iyo kowga xubnood maya maya lama yareynayo buu ku yiri waxa xadidaya ha wuxuu yiri si looga hortago kororsi iyo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada waa in heshiiska si degdeg ah la fuliyo Soomaali garan waana in la qeexo oday dhaqameedka sidoo kalena la cadeeyo xubnaha bulshada rayidka ah waxay yihiin oday dhaqameedku waa in la cadeeyo kuwa ay yihiin Cabdikariin Xuseen guule hore muxuu yiri waa in maxaan ku ilaahdaa odayaasha dhaqanka ama ergooyinka wax soo xulaya waa in la qeexa waxa ay yihiin ma odayaal kaliya noqonayaan mise ergooyinku waxay noqonayaan kuwa bulshadu ay ka wada dhex muuqato
ninkan wuxuu yiri isna waa in la cadeeyo odayaasha waxa yiri ha odayaasha sidoo kale la qeexo ururada bulshada rayidka la qeexo lana xadido tirada xubnaha soo xulaya irgada irgada xildhibaanada soo xulaysa ma aha irgada xildhibaanada soo xuli doonta tiradooda waa in la xadido oo yaa naftirkooda ayna noqon yani wax dabada ka furan irgada waxa soo xulaya ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah ya irgada xildhibaanka soo dooranay irgada xildhibaan bay dooranayaan marka irgada horaba dadki soo xul laha irgadaas dadka soo xulahaya koob horta waa in la cadeeyo waxa ay yihiin haday odayaal yihiin sidoo kalena ururada bulshada rayidka ee irgada wax ka soo xulaya iyagana waa in la qeexo waxa ay yihiin ma ururo bulsho oo dad gaar ah u shaqeynaya mise waa ururo bulsho oo madax bannaan ha ma ururo bulsho maaragtay danaha shacabka ku foogan ba mise waa ururo bulsho oo siyaasad ku lug leh oo rag samaystay oo dhaqaale ku bixiya ay jiraan ha marka isaguna halkaasu marka ka buskaciyo oo xoogaa wadaniga yaa laga wada digtoon yahay raggaas waxay isku sii dubarateen yaa laga wada digtoon yahay ha horta xoogaa wadanigu ma dumar bay u badan yihiin mise rag dhalinyara la yidhi kolley rag iyo dumar isku jirmiya aw qoladaasa laga digtoon yahay waxay doonaan baha noqdaane marka waa in la fuliyo buu yidhi heshiiska sidoo kalena waa in la qeexo oday dhaqameedka lana cadeeyo xubnaha bulshada rayidka ah oday dhaqameedka iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka waa in la cadeeyo sidoo kalena ergada waa in la xadido oo ergadu ay noqoto mid xadidan oo ayna noqonin ergadu mid tiro badan waa ergada soo xuli doonta yacni maxaan ku dhahdaa ayto n kuwa waxdo ergada wax dooranaysa ergada soo xulaysa wixii o dhan baa wada ergaa sidoo kale waa in qabsoomidda doorashada buu yidhi meeshan isagu waxaad moodaa inuu xoogaa yar maaragtay amar uu dul dhigahayaad moodaa kolley waa iska tala bixin laakiin wuxuu yidhi doorashada qabsoomideedu ka hadlay moogtahay waa in qabsoomidda doorashada loo asteeya buu yidhi xilli go-an weliba wuu cayimay xilliga xilli go-an intuu dhahay muuna tegin moogtahay xilli buu gooyey isagu waa inay xilligaa doorashadu ku bilaabataa buu yidhi xilligaana ay ku dhammaataa marka wuxuu yidhi waa in qabsoomidda doorashada loo asteeyo kowda bisha diseembar ee sanadani 2020 sidoo kalena ay kusoo dhammaataa isla 5-20 bishani bisha diseembar ee sanadani 2020 5-20 bir ay socoto ha yani xildhibaanada baarlamaanka lagu soo aruuriyo marka 26-ka diseembar meesha lagu gaadhaba waa in baarlamaanku uu rigli yahay confirm yahay ha way oo markaas maxaan ku dhahay qiyaastii 1 January oo kale ama 10-ka ama 5-ta January in baarlamaanku maya uu isugu yimaado kala fadhigiisii u horreeyey la doorto odaygii maxaan ku dhahay tasii hogaamin lahaa ninka u weyn baa hogaamiyey moogtahay 10-ka bari oo horreysa xariifkaasna uu sii diyaariyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii doorashadoodii in markaa lasii diyaariyo bisha January adigu baarlamaanka in lagu dhiso diyadiisa kala duwan iyo dhammaan hay-adihiisa February marka la gaadho kowdeedana musharaxiinta in laga qabto maxaan ku dhahaa waraaqihii maaragtay musharaxnimada beesadana laga aruursado kadibna mid walba la yidhaahdo taariikh hebel taariikh aduu 3 wixii ka bilowda ama 4 wixii ka bilowdana ay bilowdaan khudbadaha maxaan ku dhahdaa musharaxiinta taariikh 8-na loo istaago maxaan ku dhahdaa laisugu yimaado hoolkii doorashada madaxweynaha halkaasna maxaan ku dhahay madaxweynihii soomaaliya uu ka soo baxo halkaas markii isagu wixii isku cadeeyay ha marka waa in kowda bisha December ilaa 5-20 waa in xildhibaanada labada gole lagu soo xulaa oo ay combat noqdaan 6-20 bisha bilowga ama horaanta bisha January-na waa in kulamadii caadiga ahaa ee baarlamaanku ay bilowdaan marka cabdiraxmaan cabdishakuur isagoo halkaasi yuu ka buskiciyey oo isagu wixiisa wuuga gooyeyba wax kasta waxaa uga daran isaga doorashada dib u dhacda farmaajo laba habeen loogu daro si looga fogaado buu yidhi dibdhac ku yimaada xilliga doorashada iyo muddo kororsi uu soo bilaabay mugta marka wixiisa isagu waa jaan gooyey maxaa kale kusii daray intaas marka wuxuu yidhi marka waa in doorashada kowda bisha December ilaa 5-20 bisha December ay noqotay maadaama ay doorashadu daal badan ay dadaal badan ay u baahan tahay waa in la dhiso guddi federaal maadaama ay doorashadu dadaal badan u baahan tahay waa in la dhiso guddi doorasho oo ka kooban heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed waa in la dhiso guddiyo doorasho kuwaasi oo doorashadan keliya ku eg ha
qabsoomida doorashadan baa loo dhisay min heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed marka doorashada federaalna waa fasaxay ha xilli ma iyagu doorashada madaxweynaha ma qabanayaan dee ha waxay qabanayaan tan baarlamaanka tan madaxweynaha baarlamaanka marka 26ka way fasaxayaan iyagu 26ka xildhibaanka u dambeeyay maalinkii intay keenan la dhaariyo guriyooda kala aadayaan baarlamaanka la wareegay waxa uu hawshi baarlamaanka la wareegay ha marka maadaama ay tahay mid yaani dadaal badan in lagu bixiyo ay tahay waa in maxaan ku yiraahdaa ay tola sameeyay guddi gudiyo doorasho oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo xilligoodu uu ka bilaabanayo doorashadan una ku dhamaanayo doorashadan halkaas uu ka bixiyay waa in guddi maxuu yiri marka waa in la sameeyay guddiga hufnaanta doorashada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa eexda qabyaaladda iyo wax isdaba marinta si loo helo xildhibaano ku soo baxay rabitaan iyo cod dadweyne waa in la sameeyo guddi hufnaanta ka shaqeeya doorashada oo xildhibaan kasta oo muran gala maxaan ku yiraahdaa ama u arka xildhibaan kasta oo ay arkaan in musuq maasuq iyo kharashaad lacaga lagu soo doortay inay iyagu hor istaagi karaan sidoo kale waa in la sameeyo guddiga qabashada cabashooyinka doorashada wixii isdaamar cid kasta oo cabanaysa ha guddigii ay ku hagaajin lahayd cabashadeeda waa in la sameeyo guddigaasi guddiga dabagalka iyo qabashada cabashooyinka oo kursi kasta oo cabasho ay ka timaado waa in guddigaasi ay awood u yeeshaan marka in ay iyagu ka maaragtay ka garnaqaan kadibna haddii ay ku qanci waayaan ay mar kale dib ugu celiyaan beeshii lahayd inay doorasho xor iyo xalaala ay qabtaan marka intan oo dhan wuxuu maaragtay ka dagaalamayaa amaba uu dadaal xoog leh ugu jiraa in la helo hufnaan iyo weliba cadcadaan iyo daacadnimo xildhibaano ku soo baxa si ay meesha uga baxaan xildhibaanada musuq maasuqa iyo dhaqaalaha tirada badan iyagu u adeegsan doona doorashada si ama kursigooda ay usii xajistaan ama ay haatan ugu soo biiraan baarlamaanka waayo inta badan waxay haddana soomaalida wax ka dhadhacsan baa jira mogta ergooyinka odayaasha dhaqanka cid waliba xildhibaanka waa in lacag laga qaado ninku horta hadduusan lacag bixinin looba fadhiisan mahay ergooyinkay kasoo bilaabataa musuqu mogt ergooyinka isaga isbaara u dhigan isbaara markay ergooyinka dhigtaan kana haddana odayaashii baa ergooyinka u geyn waa inuu ergada waxu tuuro odayaasha waxu tuuro markii wixii sira lacala hadduu soo baxo isbaarada koowaa isaguna madaxweynuhu u dhigan marka isbaara biisbaara u taala waa isbaara biisbaara weeye midba midba qolaba qola meel bay sii dhiganaysaa soo maa garan marka si looga badbaado isbaarooyinkaas iyo ku dhisan musuq maasuqa iyo maxaan ku yidhaahdaa qabyaaladda iyo eexda iyo wax isdabamarinta waa in la sameeyaa guddiga hufnaanta doorashada iyo la dagaalanka musuq maasuqa qabyaaladda eexda iyo wax isdabamarinta markii guddigaasi uu dhisan haddana waa in sidoo kale la dhisaa marjac ama guddi kale oo loo noqdo oo la yidhaahdo guddiga qabashada cabashooyinka iyo dabagalka muranada kuraasta doorashada guddigaasi marka iyaguna kursi kasta oo laysku qabsado yay ka garnaqayaan guddigaasi marka waxay noqonayaan awoodda ugu dambaysa ee shaqsiga xildhibaanimada ama u diidi kara ama maxaan ku yidhaahdaa ito u saxiixi kara oo marka guddigaasu soo diraan ee ay dhahaan kursigii laysku haystay hebel baa si xaq ugu guulaystay guddiga doorashadu markaasay dhaarinayaan guddiga doorashadu iyaga inta badan mogta waa mugaraboorood iyo waxyaala noocaasa mogta hawsha ugu badan ay qabanayaan waa marka ergooyinku ninkii ay dhahaan ninkan aan dooranay unbay codadka tirinayaan codadka markay tiriyaan bis halkaasay joogayaan halkaasay hawshooda ka wadayaan iyagu muhiimadoodu waa inay codadka la ridana ay tiriyaan maxaan ku yidhaahdaa ito xildhibaankana ay dhaariyaan oo diiwaangeliyaan xildhibaannimo ay una dhaariyaan una diiwaangeliyaan marka isaguna halkaas yuu ka baxay oo muhiimadda warmurtiyeedkiisu aada buu u tiro badnaaye inahaasaan isagana kusoo koobaynaamahadsan tahay jaamaco labadaa xisbiba dabcan inta hadda la ogyahay inta la ogyahay ka hadlay haa laakiin waa suuragal ilaa iyo caawa inay soo baxaan ha kuwa kale oohalay baynu hore usii sheegnay mogtahay inay bilaabanayaan warmurtiyeedyada maaragtay lagaga falcelinayo oo in badan waxaa laysu gaabinayay mowqifka puntland iyo jubbaland in la ogaado marka waxa weeye si taxadir ah haddana waxaad moodaa in inta badan looga hadlayo oo labadan xisbiba labadan mas-uulba warmurtiyeedkooda taxadir baa ku jira laakiin si guud way soo dhaweeyeen waa mahadsan tahay jaamaco waa yahay daawadayaal halkaan ku joojinna barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay warmurtiyeedkaasi ay soo saareen xisbiyadaasi kala duwan ee mucaaradka gaar ahaanna xisbiga sahan iyo weliba xisbiga wadajir ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu hogaamiyo
oo iyagu ka hadlay ama soo gudbiyay mowqifkooda ku aadan shirka Dhuusamareeb3 iyo kulan dambe fi amaanillah.